leeyahay walaal ayaa guurii soo bandhigtay reero kale ayuu leeyahay mid ka mid a reerihiisa diin ahaan ma wanaagsana waxaan ku shardiyey gabadhaas inta aad qabto wax kulama wadaagi karayo sheekhana miyaan soo gelayaa xadiiskii nebiga sal alla salam ee ahaa haweenay iisan weydiisanin walaasheed furitaankeeda si ay u gedisato waxa xeeradeeda ku jira bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waalihi wasaxbi ajmaciin amaa bacd kuma caddo codsi dalabka aad qadintay hadda kuma caddo inaad leedahay gabadhaha lay furo markaad furto kadib baan ku guursanayaa laakiin macnihiisiba xambaarsan yahay macnihiisiba xambaarsan yahay marka si sarbeeban oo diricnaba ay ku jirto ayaad u bandhigtay in aadan ninka guursanayni ilaa uu islaanta uu furo ninkaasi inaad guursanin baan ku talin laya ood faraha ka qaado maxaa yeelay xataa waxaa dhici karta intuu gabadhi soo furo inuu adiga kuu yimaado adiguna marka horaad khaldantay oo ere aan loo baahnayn kaa soo booday marka hawshaa faraha kala bax ilaahayna ka cabso farahana ka qaad shardi sarbeeban baad gashay xadiidkii macnihiisna waa ku taabanaya iyo maqsuudkii nabigu hawshaa u reebay wallaahu subxaanahu wa tacaala